وحاد أركي إساء بلايو بلايو كسوك عصاد أركي مركو واكو قصبنتها إنا نقدسيت بلايو داس أنا وقفنا عاي ميلو دنبنا قلي ميلو أو دنب مربنا إنا قلنو هورا دنب وما أنا قلي جرير ما أنترى دنب إنا سيقى مرب لكن وحاوي أدان موت بل تصبح أن تقاتل متقانا بريها اسكسورو استغفار تبضي يا سيالك مربوط وحالي تكبير تالبضي تكبير تبضي مركز ماتت بلاي أن تكبير أقول والاستغفر له أقول أو على كعبسي أقول أو علم الشيغان يسوء أو الدوب قميص عبد الله صوت سوق قاطه امام الله سوق قاطه عادتك خولهيس لا بليسها هدا كهر علم لو افتوتي علمدين حرفانت اهد سغاشد يكودي وان لو افتوداي وحي لاهدين غريها دارود وحلال حلال ويدهن هي هدا كهر دهن غريها دارود وحلال ما انت وركاس واحد بدلنا الشيء جاي طلع يقرر من حتى الدارود كإيو درت إيو دقل إيو بنفلها وحيد يجري حسولي مصورش إيه يجري إنا الوالين أم في يبا إنا في يبا أمير كي قد يقول لك لك أنا هاي ما أنت إلك يوم رقاتية ما أنت قبوري إسكول بلوسية أو أفيكي بوليس كمالتي أنت السوق ورك السوق علي جمع ذلك مغلي غير أجك أي بحين وأبوه تكلم السوق بحين يركي أفينك بوليس كأهاي وحوك هلا يوا مغلي سيد أمر سوق بحين مجرو وبين مكين الماسة هك السوق بحين كو حواشة الماء أجك سوحيد لهن مية وحان ربنا إن كلام بحنا أو مال حرة أو طريقة هالين نهار ربنا جيسنو أو كو آسنو marka waxaan u sheegaynaa shacabka in ay waxaas been tahay meedkiin lug meesha ku jiro ciitaabanaysa male afayeenka booliska dhahay doraad maanta Sheikh Cali Wajis iyo Sheikh Bashir laba Sheikh ma hanay simbara ku xarte Sheikh meesha ma yaalle simbara ku xarte labadoodina inta bos bos loo soo balan qaaday abkay abaarta dhun dheer oo dhan kii dhunta dheeray oo asaga wasiirka gaashaandiga ahaay oo abaarta dhun dheer kamida meesha horta in balaay ka socoto wax u jeedaan dhun dheerihii kala jooga wasiirka gaashaandiga ahaayo meel wax laga hada asagu waa taagan raashinki ciidanka asaga iyo maamada islaxadeen الحمد لله رب العالمين السجع إلى ما مر واتسلا حدا ما أنت أنا قبلي وخرت تجناي حاكك وسير وسير كشان لقواي تلسك بولس قواه قا من تلك قواه كرجال وحكى قال لما أركين دم ماش نقولك دم عيال سكوا يستا ولا قيب صدي شيخ بشير شخص قال لي أكو حارتي يكي كلا أو شيخ وديس الله هي السجرة ماشي فديرو waad arkaysaa ee ka iftooday dhan waa xalaalan dayiban waa xalaalan dayiban ahay meejida markii hore qalb lagu duugay ay taageen qalb lagu duugay ba taageen soo waxa galateen mahan marka dawladda war isu hay oo afayeenki booliska uu leeyahay reer ajakis waxay meesha ugu baxeen ee ma taqaan inay meel kale ku xabaashaan qabuuran cid soo socota male ya ما أنت نمك علماء السوق نمك هاي علماء الشيء جناي وأكواس ما أنت حلالي سيدا سيدنا شري يو إس مركز السوق الشيء هنتدي تدوينها دارود يدير أو إسار له أو رحوي له أو دارود له يو إس أي هو إفتادن ونا حلاليين أو يلاهدين هنتدي السوق حلال والله عرفت يا صومر هاي بين ذي شيء ما يوحان حسوستا او ان حسوستا
iyagoo baabuurta tignikada tahayl ku shuba oo qur-aanna ku akhriya ee yidhaahda socda tu socda ahay folka guulla alaadi ka dhigo waa guulaysateen ahay soo dagaalama ahay qeyr alaadi siiyo iyagoo dhahaya waana soo martay ee dagaalka qabiilka ahay qur-aan u akhrihayaan reer hebel ku duula cidoo leeyahay waa mataqaana markhaatiyaan ka ahayd waxaa markhaati ka ahayd masaajidka markii salaada lagu dukado asalaamu calaykum asalaamu calaykum la yidhaahdo yaa wadaadka masaajidka salaada dujaha imaamka inta soo jeestuna jiraye beriga dagaalkii toomaraha ka warrama manala soo riixay mase aan lagaa wax riixnay yaa manala soo riixay mase aan lakaa wax riixna asaaleeya shiiqa walaa xaalku waxuu yahay mataqaana waana la soo riixay markaasuu leeyahay culimo aleh faatixada akhriya cada waan ku jihaadaynaahe in ilaahay aan ka guulaysano faatixada akhriya magaala lala dirow haya etoobiya lala dirow haya makeya lala dirow haya ma talyaanigii gumaysiga lala dirow haya ma waxaa lala dirow haya ingiriiskii gumaysiga ahay waa mayee soomaalida isdilaysa dhexdoodii nimankii qur-aanka u akhrihayay allow reer hebel jebi iyo allow kuwan jebi dhahaayay ayaa maanta culimo ahoba kuwaas maanta qabriyadii xalaalihay markhaatidinkaa ka ah taas waa taas qodobka labaad oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay waxaa la wadaa abaabul bannaanbax guud oo ka dhacaya soomaaliya gobollada dalka meel kasta kaasoo ah bannaanbax lagu badbaadihayo dalkanaga iyo baddanaga waad u jeedaan ninkii lagu qalooc ahay xasan lagu qalooc wuxuu joogaa norway uu joogaa baddii heshiiskeeda isagii kee waa ku heshiiyeene waxuu rabaa inuu kasoo dhaadhiciyo dowladda norway inuu kasoo dhaadhiciyo kasoo dhaadhiciyo dowladda norway kasoo dhaadhiciyo inay intafaq ku yihiin isagii iyo kenya badda oo ay norwayda ay qoddo asagana la siiyo sheer shaksiyan ah oon sheer soomaali ahayn inta kale kenya iyo norway ay kala qaybsadaan arrintaas darteed bannaanbaxaasaa socda abaabulkiisa jira gobollada dalkoo dhan iyo meel kasta iyo tuulo kasta oo qof soomaalida joogto ha u diyaar garowdo arrintaas iyada ah oo lagu badbaadinhayo qaarnimadii madax bannaanida baddannada dhulkanaga lagu badbaadinhayo soomaaliya meel kastaa joogtaan u diyaar garooba bannaanbaxaas in shaa allahu tacaala waqtiga iyo goorta la dhigi doona waa idiin soo gudbin doonaa haddii ilaahay raali ka dhigo taasuna waa qodobka labaad qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay waxaan arkaynay eedaqaari guhaad oo la soo celshay waa laba kacleyntii kacaanka annagu caqliga mali-in kaambeynkii doorashada soo socota marka waa la keenay eedaqaali guhaad eedaqaali markay hadlaysayna wejigeedan fiirihiina cabsiyaa ka muuqatay iyo murug ayaa ka muuqatay runtii aad bay u murugaysnayd annagu waxaa waaye dhooshaan ka qoslaynaa maxkamadda ha la qoro ha la geeya maxkamadda dacwo ha la qoro maxkamadda ummadda ha u yeerto ha laysu yimaado xaq waxaa la yidhi haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca waa maalintaan sugaynay cayaarta oo ay dheelaan nabad iyo nolol dadkaanu ma yaqaanaan annagu quyar socdaan nahay caddayntayna iyo dokumentigeyna gacantaan ku haynaa waa ismiskiilaheenna waxba sheegi mayno laakiin meel fagaaro ah shalay ayay waxay nooga fakadeen goob fagaara nooga fakadeen markii fahad yaasiin lagu xiraayay jabuuti lagu hakiyey yaan rabin inaan fagaaraha ka caddayno laakiin maanta ayaga abaabulayo xaqi baa keenaya xaqi ayaa keenaya in fagaaraha laisugu yimaado halkaana laga caddeeyo haddii ilaahay raali ka dhigo waxaan leeyahay eedaqaali guhaad eedaqaali guhaaday waxaad ilaahay u sheegato waa qabtaa hanjabaad waa qabtaa cagajugleen waa qabtaa cabsi waa qabtaa wejigeeday ka muuqataaho annagaa ka marqaatiyo qofkii videogeeda daawadaana dareemi kara eedaqaali guhaad dhibaatada haysata waxaan leeyahay beesha gaaljecel xaqiiqda waa imaanaysaa xaqiiqda suga yaan dad kale madaxa la idiin gelin
idinku baadiyaha idinka maqan baadiyaha idinka maqan waxaad joogtaan annaga baadiyahan laga maqan gabadhaana laga dilay halkaas taagnaada gabartiinnii nabad iyo nolol inay dishay iyo in xasan shiiq iyo gruubkiisa ay dileen idinku markaati ma furi kartaan xaqasa waa imaanayaha warkiinnu waxaad ku soo koobtaan annaga baadiyahan laga maqan gabarteennii dilkeediyaan rabnaa inuu loo xaqiijiyo halkaas istaaga laakiin yaan labada garab gruubka annaga aan ka tirsanoo nabad iyo nolol iyo gruubkaas kale xasan shiiq yaan cid idinku shaqaysan dhibbanaa tihiin dhabbilihiin ahaada halkiina jooga waa la kala baxaa xaqana idinkaa arki doona xaqana idinkaa arki doona marka waxaan idin leeyahay idinkoo mataqaana baad idinka maqan tahay oo dhibbana ah waxaan idin leeyahay eedha gelina cidna eedha ka gelina waxaa laga yaabaa kuwa aada rabtaan inaad ku seexataan aad rabtaan in ay yihiin kuwii xaqa idin ifilahaa inay yihiin aada suurtagala marka xaqiina si nabadgelyaa ku doonta si dhexdhexaadnimaa ku doonta istaaga gabadhaa naga maqan dhaha intaas kadib waxaan rabaa wax yar oo toosha oo dadku ogeyn inaan caawa idin ifiyo cidda qaali guhaad waxaan leeyahay cidda qaali guhaad waxaan leeyahay eedo gabartaadu allah u naxariiste waa mowti waa dhimatay ilaahay ha u naxariisto dembigeedana allah cafiyo waa ilaahay baan u baryaynaa waa bishii mataqaana carafadi waa bil barakaysan ilaahan u baryaynaa gabadheeda dembigay gashay horta allah ka cafiyo laakiin annagu midaan cafi karna ma ahane annagu haddaan wax cafi karno xaggeena anugu cafisay ka tahay gabartaadu dhiigay gashay cidda qaali guhaadi gabadhaadu waxay ka shaqaysay inay dad dishay ka shaqaysay gabadhaadu gabadhaadu waxaan ogeyn inay mar uur qaaday uurkii laga soo xaaqay na waa ognahay isbitaalka la geeyey ilmaha looga soo xaaqay uurka laga soo xaaqay cidda uuraysay intaba waa ognahay waxaadan gabadhaada ogeyna ka ognahay shacabka soomaalida arrintaas caawa ha maqlaan hore umaana sheegin gabadhaadu waa la adeegsaday dad bay dishay ilaa iyo 12 qofooda ayay qarxi ay maleegtay iyadu oo ay ka shaqaysay ay ku xasuqday markii lagu shaqaystay gabadhaaduna waa la dilay kuwii soo adeegsaday ee qarxaas inay fuliso ay ka shaqaysay ayaana gabadhaadii dilay cidda qaali guhaaday anigu hebel waay iyo heblo waay ku dhihi maayo maalintay noqotay ingiriiska ay ku noqotay gabadhaadu oo ay aabaheeda kulmaysay oo lacagta 100,000 abaafka ay wadatay oo gabdhaha ay marti qaadaysay ay mataqaanaa giftiga bixinaysay walwal kula haayay aabaheedna uu kula tiriyey haddaad baqee gabadheeda iska ha aadina hadda iska joog meeshaan sambroshana oo dhayli telefoonka u soo wacayana eeda anagu waa ogey taana lagama qarsoona cagta meeshay dhigto iskaba dhaaf nabad iyo nolosha waaweynoo madaxda iskaba daaya anigoo xasuwalihaa intaas ka og gabadhaada intaas anaa ka og oo wallaahi oo billaahi oo talla inaan fahdaasi wax ii sheegin mana isla qaano islama hadalno oo cid kale aysan wax ii sheegin ilaahay baa igu og ebedkay iyo allahay fahdaasina ma arkin ismana gacan qaadin ismana naqaano shaqa askuleena male weligay iyo allahay ma arkin laakiin baarista iyo inaad wax baartid waa professional qofkii waxa uu yaqaano isagoo ku takhasusay waa wuxuu baaran karo aqoonteedan u lahaa inaan intaas aan ogaado
وحامر قاتي إيقا ما لنتي قرح وكدعي حارونت قبل كبنادر قرح وكدعي جروب كي دولة ديني لبط يا نورول أي راهدين قبل مساكين هذا إن دوش هذا قرح حاس كدم بيسي وحان هاقفك كريه ما لنتاس نبط يا نورول كهر يمت وكهر يمت ما لنتاس وحان كوير استغفر الله قبل داس إن دوشا وحيق الحسن مجران أنا بلنانك لسو استاق إدي وحق الحسن والي يقانا قبل دا مساكين تا إن دوشا يضب ميسو كوها لك سنتي لو مدعي لاتكوا إنكارا يد قبل دا مساكين تا إلا إهل كيدي لو متعسين دوق يكرفن الله مسين آذا العقو حمها قبل دا مسكين تا إن دوشا يد وبينتا لك الشيء لكن أيجا شيء الدورة فهد ياسين يا جروب كاس أيجا شيء الدورة وحق قبل المساكين تاع دوش اللغة ساري قرحي كدعي قبل كبرادر اللغة أوك إدي قحس اللغة أوك أيقول أي أوغايين لكن وحم وديت كاس لول لي حلي ألوا قروي وقروي ما أنت أس قرح أس كدعي ماشي اللي راه قبل كبرادر إكرام تهلا فلوسي إكران تهل أيا فلسي قرح إلى ميش كيسي ميسك أضيقة وفردي الله أقول حريستي يريسو قبل ميش كيس أي دواي كامروين كي قبل كبنادر في عيدة كشق يسي سيدة حبريكوري كشق يسي وآي دميسي مساكين تاسا دوشة لغا سار إندوشة دوشة لغا سار قرح مركو دعاي دقيقة كوهري كبحضي ميشا إكران تهل حفيسك واجوكتي وحين لشقيني سي عبد الرحمن يلسو انجليك لشقيني سي مركو قرحو دعنا وحام ميسا كقاضي او يمت صادق تولا كقاضي بيش او تليها بويز قبلك براندرها الصور حتى فيرين واحد انتي واحد ناوعة كان تلو بيش كقاضي انتاس هو انتاس قال جعلو يبديني كالي حلبان آمنة أهد آمنة أهد واتقانين إدي قرحسي إيانيكي قد بسيرا لكو قبين واتقانين إيش حدد كعها واتقانين سيد علي الناتي سقبي محكمة حقونتي عيان مغلوب هنا لكن مدحويني قرن كالصوماليات حسن الشيقة الناتي سدلي هدي وحل حكومة أصيقة هل حكومة وحوكلوغ لها دلكي آمنو ناك تيسي قد نحضي اي نكاح حراشة او كوكبي اي قد بسرد او كوكبي ايهد والله او بالله او طلع انا بينك الشيء واحد بينك الشيء اللي مارك قد بسرد او كوكبي آمنو اساقب تاس وحاربا شعب كده او قادر عاوه تاس شعب كده او قادر سيد علي حارق اليابه